daawadayaal waxaa si toos ah khadka ugu jira jira ilkacaase oo markaasii muddooyinka ugu dambeeyay ku xidhnaa qaar ka mid ah jeelasha Soomaaliland jira ilkacaase waad xidhnayd sidee baad ugu horeyn aad ku heshay xurriyadaada الحمد لله رب العالمين إلى وحوية يشكر يوش إن شاء الله يتفقى القرى أرقى أريدو والله إذا كافي إذا حد أولي عشاء يمنان كاس ومبع الخريط يدقون علي أرقى أرقى مرال ناشا كسو تشارك مرلي من برعو كسو بحي أعود من دول لكن أي عشاء من دول إلى لكن عشاء كلاهما حقوق الناس وليك دحين مرال برعو runtii waxa xusuus waaw xusuuskaan waa haddii aan xusuus ka dhexan darada buu oo ilmada buliska halkaas jooga ayaa iyo xawayska mas'uulka dhamaantood afkar halkaas joogay buliska way waan noqday ayaa mar walba sida aan intaan halkaas ku noolaa ila dadmayeen sida waxa weeye qaabka wana fiican kaan ugu noolaa waxaan ka bayinaa waxaan la qaraxay ina ka ashluubta ee ciilka weyn ee darada buu jooga كله حري على الشري كمان بسين وري ورايسي وكمان بسين وري وربعين كمان هذين إن شاء الله وربعين وربعين كمان هذا جاي نفسه بس ما وربعين كمان هذا جاي الله كده ويلك عز جاي عم تقولي يوم سياسة يوم كوسام مري يوم سياسة وها ها way goreen way hayeen maxaa ugu weynaayo aad muddada inta leeg aad ugu xidhnayd ilka casow walaal numero oo taxadii ugu foosof maayo ugu waxa weeye dindadii iyo gardaamada fadmaa ayaa tan gale way oo aad aan oran karo ama Soomaaliyan buu horo uga dhacay aan la ilaahay dibna lagu soo celin baa tahay xira way numero waxaan ugu dhacday oo tuu xareebo oo sheegash way ayaa ugu dhacay waxaan iyo numero xariga suurta oo military ga muddinkiisu ahaa wana dhinaca section military ga dhammaantood oo ay ka fariyaha aaga aan president aad iyo dalal ma dhinay waa kaliya ay ka raaxo kale xamiye dalal dhammaantood saraakiisha adigu qaabka markii dambe soo dhinkayna qaabka ay u ajiibeen oo waa galeen ayaan horta ugu mahadcelinayaa iyo waxaa jira laba qaab buu ahaa oo suudinkaas lagu mahadcelinayaa sida ay isu dayeen laakiin qaabka aan la yaabay in saxiil ka digwaayo iyo haddii kale buu xagga xamiyeeyo inaadan uma fleeshay mid jira kara kaaba shaqay oo Soomaaliyaado intaas oo fashaylay sawaada aan dayo in dalayaraha duugmay way in xawiyadu waa xaaskiisa yaadigu afaarahaas inaas iyo wax meeshay dhacay oo ruwaadan ujeeda kadan hay gurgisiyaan ku dumayno way ayuu ninkaas ruwaada ka soo qaada way kadib anigu ninkaas si toos ah xiray dad kale ma xirin ma farabada baahano afar ku xidhan ninkaas kaliya xiray dadana ninkaas adigu ma xidhanana kiiskan dumistiriga iyo waxyaabahan iyo hawshan oo dhan isaga soo xambaaray way waxa
waxaa jira cabasho aad hor u gudbisay arintaada ee arintii wax ma laga qabtay ilkacase aad bad u mahadsan tahay xugraadis media sidaad wareysigaasi u siisay saad ii sheegtay faahfaahin dambe ayaad ka bixin doontaa xarigaagaasi aad bad mahadsan tahay jilaa axmed ilkacase.